taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Taleex ayaa waxay xafiis ay iskood u qalabaysteen ka furteen degmada Taleex waxayna si fiican u taageereen murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee dhawaan loo doortay xisbiga UCID Professor Abyan garabka haweenka UCID oo xafiiska imaantan xariga ka gooyay oo ah salaad meeshan ka jiray salaad waxaan u sheegayaa xafiisyo badan hadda in la furayo lagu hawlo jiro oo UCID dhammaan waxaan ka nahay UCID dhammaan waxaan taageeraynaa xisbiga UCID dhammaan waan taageeraynaa xisbiga UCID hadda waa la furayaa halkana waa laga furay falaadna waa laga furay dhulkana waa laga furayaa waxaan sheegaynaa inaan anagu taageersanahay xisbiga UCID nama taageeraa xisbiga nooc sama taageero sama raacsanin saanay mayno Ahmed Abdi halkaas oo maanta xariga laga jaray maalintu tahay 10kii bishii 10aad ee 2007 waxaan halkan xafiiskaas aan ka furay garabka haweenka waxaan wadnaa oo ku tala jiraa xafiisyo badan oo degmooyinka oo dhan xaafadaha gobolka Haysimo degmada Taleex xaafadaheeda oo dhan dhamaantood inaan ka furo xafiisyadeeda degmooyinka qaar hadir waa ka furan yihiin inta kalena waxaan ku tala jiraa inaan hadeerto ka furo waxaan aad iyo aad halkan uga taageeranaa Ahmed Abdi Muuse Professor Ahmed Abdi Muuse waxaan xisbiga ku taageeranaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka oo siiyay gobolada bari ee Soomaaliya waxa halkan aad iyo aad aan uga taageeranaa madaxweyne ku-xigeenka Ahmed Abdi Muuse Professor Ahmed Abdi Muuse sooma taageero waxa halkan ka soo qayb galay dhalinyaradii gudoomiye dhammaan waa salaamanaa shacabka dadka ka soo qayb galayaasha waxa isna joogay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka dhammaan iyo inamo dhalinyaro inta ay isugu yimaadeen waxa weeye xisbigan oo aad iyo aad firfircoonaan iyo ay aad uga muuqato soo dhaweynaa xisbiga iyo ummadda ka soo qayb gashay aad baan soo dhaweynaa anagoo halkan waxa weeye ka soo qayb galay xafladan qaaliga waxa weeye ururkan urur aad iyo aad u shaqeynaya tigsanayana in ay horumariyo waa Cabdiraxmaan Kaysatin gub telefishinka caalamiga ee Kalsan Laascaanood